afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani barqa jaamac batuun oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu dhulboob ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliland isagoona sidoo kale ka hadlay muranka ka taagan xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland taas oo uu sheegay in xubnaha uu soo magacaabay madaxweyne Biixi aanay sharciga waafaqsanayn sanadku markuu ahaa 2017 doorashadii dalka ka dhacday dadka Soomaaliland waxay moodayeen inay dhalatay xukuumad ka timid xisbiga kulmiye laba sano kadib maanta waxa caddaatay inay maalinta dalka ka dhalatay xukuumad magaceeda la yiraahdo Baloor iyo Beer arinta doorashada Soomaaliland soddon sano isanka la gelayso waxay dunida ka yibisaa laba bilar ama laba tiro waaweyn labada tiro waxay kala yihiin deganaanshaha nabadgelyo ee dalka iyo qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah laba sano xukuumadda kulmiyeetalada dalka ay haysay waxaad moodaa inay labadaas tiir meesha ay ka sii baxayaan arrinta qabsoomidda doorashada mid u taalla ma aha xisbiga wadani mid u taalla ma aha xisbiga ucid mid u taalla ma aha muwaadin suuqa iska jooga waa mid u taalla oo mas-uuliyadeedu madaxa ka saaran tahay madaxweynaha hadba talada dalka haya iyo xukuumadda hoggaaminaya labada sanadood waxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaal waxa daliila golayaasha deegaanka ee dalka waa muddo dhaaf sharcigii ay ku fadhiyeen waa ka dhacay muddo kordhin looma sameyn xitaa sharciyan cashuurta ay ka qaadaan dadka waa xaaraan golaha baarlamaanka ee xeerdejinta dalku muddadiisu 15 sannadood bay maraysaa maalintii baarlamaanka la doortay 2005 ilmihii dhashay maanta waa hooyo laba dhala ama saddex dhala madaxweynihii laga filinayay markuu dalka yimid inuu doorasho qabto inuu dadka mideeyo in sicir bararka halakeeya miciishada muwaadiniinta wuxuu ka qabto in amniga dalka bari iyo galbeedba uu ka shaqeeyo wuxuu kaga mashquulay mas-uuliyaddii 4 milyan ee Soomaaliland dunida urus daliilkeedana tii shalay tolo raadkeedu qoyanaa ee dadka ayaa idinka cadeynaysa xisbiga wadani mar kasta wuxuu ku taagan yahay ilaalinta sharciga dalka ixtiraamka dastuurka u hoggaansanaanta shuruucda dalka ee baarlamaanku ansixiyeen aqbalaadda xeerka doorashooyinka hore waxaad u ogeedeen inuu khilaaf ka dhacay oo 9 xubnood leeyahay komishanka laga dhigo dunida timid goobjoog bay ka noqotay heshiis 3 xisbigaleen oo la yiri 9ka 2 sano kadib markay doorashadu dhacday baynu ka dhigi doonaa ee 7 xubnood horaha lagu galo koob komishankii hadda joogay ha la bedelo oo komishan cusub la soo magacaabo si carqalad doorashadu u gasho madaxweynuhu wuxuu ka dhagaaday uu hoggaansanaanta sharciga wuxuu sameeyay 2 xubnood oo xubinna komishankii hore ay tahay xubinna xeerka doorashooyinku xaaraan ka dhigaya inay xil ka qabato komishanka inuu baarlamaanka u gudbiyo tusaale ahaan xeerka doorashooyinka xeer nambar 20 qodobkiisa 10aad firqadiisa 5aad waxay leedahay xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida xubin ka tirsan xisbiyada xubin ka tirsan dowladda 3daaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato komishanka doorashooyinka ina riiraac baa ku jira oo golaha dhexe kulmiye ah ina riiraac baa ku jira oo doratolo ugu dambeysay wadani aflagaadeenayay ina riiraac baa ku jira oo wasiir ka noqday xukuumadda kulmiye waxay la darajay yihiin 7 xubnood ee komishanka doorashooyinku 7 xubnood ee maxkamadda sare sababtuna waxa weeyaan waxay kala saarayaan 4 milyan oo Soomaaliland masiirkood iyo cidda hoggaaminaysa gudoomiye maxkamad sare ama xubin maxkamad sare oo xisbi caayaysa oo xisbi kale ka tirsan sidee gar u qaadi karaysa Soomaaliland dhanka kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa weeda kulul u soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland sidoo kalena waxa uu ka jawaabay hadal uu maalintii shalay ahay jeediyay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee jamhuuriyadda Soomaaliland shalay tole waxa saxaafadda la hadlay afhayeenka madaxweynaha BBC aanu la hadalnay waa naga daba hadlay
سؤال باوريها بي بي سودا فيا كما دحوالها ويديو حكوري شرعي قادو هاي ستان حبين حسبقا كل مية كتر سن إنا يدون قيسان بارلمانك بالنوشك أفيا كو حكو جوابي أنقو شرعي يقان ميهي قري يقان ميهي شرعي قادو حبك ما قرانا أفيا كو حان لاي أنا شرعي قادو جاي يقو كالي شامعة دانا كباري وعكم وقت هذا الكيس شلة ولا صحافة ولا صور استاجي إن لا بيبايو ولا سيكولا تيجا براتا ويفهم كره يعني قفكو مركو هب بكو يها وشجيو يمرك الله درقي درقيم بدن بكم وقتين أنا كارونت ولا لها عر وجوشوا وكي قاري لها دبنا جرجرير كي يجن جدا وحكو جو عم بين waxaan filayaa inay umadu arkayso fashilka xukuumadda Bolooriya Beer waxa gadaashii hadlay warfaafinta ninka wasiirka ka wasaaradaas wuxuu ka hadlay oo u jawaabay gudoomiyaha xisbiga wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan mas'uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda صحافة المسؤول كاهيد وحلو وريكته وزارة داريمة هجودة وما أنا كستشير لقش وزارة دونك هذي مسؤول كاها تي فيجي هوس من إذا عدي قرنكو مدينة ذلك يدي بده حقوق ما بحال لبض وياه فريستان حرير محمد كوسار تلفزيون كمدة حبنانا ستار تي في هرجيسه